kulankani oo habeenimadii xalay ah ka dhacay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Kulankani oo lagaga hadlayay sidii Soomaaliland looga difaaci lahaa arrimaha social media oo inta badan ay isticmaalaan wadamada caalamku, kuwaas oo Soomaaliland fariimo khaldan loogu gudbiyo sida maamumka iyo waxyaabaha kale ee uu Alla ku manaystay Soomaaliland. Waxa ka soo qayb galay kulankaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland, wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha dibadda dhalinyaro marti sharaf kale Dr. Anna Aadan Ismaaciil, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, badi mas'uuliyiinta wasaaraddaasi iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Kulankaasi oo halkaasii lagu gurfeenayay in muddo ah ayaa waxa hadalkaysa kala daba qaatay badi mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa inuu gacanta ku hayno halkan lagaga hadlayo magaca afka qalaadoo bixiyay in ay idinku gacanta ku qabataan, waayo qolo kastaaba da'bay leedahay, da' kastaaba shaqay leedahay, da' kastaaba afay ku wada hadashay leedahay. Waxa aynu ka hadlayno afkeedii idinka maanta garanaya annagu kaanu ku hadlaynay 20 ama 30 sanadood ka hor, maanta laguma hadlayo oo technology-ga iyo sida loo wada hadlayo wax la isticmaalayo iyo farsamadu way isbedeshay. Horta in idin gacanta ku qabataan idinku, waayo haddaan annagu ku dhex jirro mar kale oo aanu ka dhex muuqanno oo aanu tala ka bixino wax laga yaaba tala qaladaba inaanu bixino, waayo adduunyadu way isbedeshay. Halkay maanta maraysa waa meel aad idinku gacanta ku qaban kareysa. Marka Soomaaliland inta badan Wikipedia, waxaa jira Wikipedia wax la yiraahdo oo dadka ay qori karaan waxay doonaan. Maapka Soomaaliland oo qalada ayaa mamar la geliyaa amba qoraal qalada. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarta inay hagaajiyaan amba saxaan. Oo maanta maadaama aynu Ilaahay ina baray teknolojiyadii aad chance-na u hesheen aqoontiina leedihiin inaanu sida wanaagsan uga faa'iidaysano nagoo, markaa waxa weeyaan maanta sidaynu ictiraaf ku heli lahayn iyo sidaynu cadowgeena iska celin lahayn. Waxay yihiin gabadhaas dhexdhexaad ma ahayn Soomaaliland lagu janjeeda deeda waa leeyahay maanta. Waan ku farxaya igu celceliya Soomaaliland baan u jirjeeda, Soomaaliland baan u dagaalamayaa, Soomaaliland baan u hadlayaa, Soomaaliland baan ahay. Markaa haddii aad tirada dhexdhexaad mihi de wixiian Ilaahay ka baryeeyey ayaa qabuusheeriyaad aad u sheegteen. Gabagabadii waxaa kulankaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka dawladda wasaaraddaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaa la rabaa dhalinyarta waxaan ugu yeednay intaa website baa lagu jiraayo, furuufarra baa lagu qorayaayo, wax yaryar oo iska yara daciifa lagu qorayaayo, inan yahay jacaylkii inan yahay jacaylku baa lagu qorayaay. Dalkan waxaan rabnaa halkaa wax ka qorqori lahaydeen, waxaan rabnaa inaa meesha laga weerarayaba difaac nagala gashaan. Maantayna sugnimi wax weeye haddaynu Soomaaliland nahay dunida cusub seebaynu uga faa'iidaysanahay, waynu dalkeenna ugu difaacnaa oo qadiyadeenna caalamka ugu soo bandhignaa, isla markaana iskaga celinaa wixii nagu lidiya wata ujeedada ugu weyn taa weeye. Berigii hore marka la dagaalamayo, berigii warmaha lagu dagaalami jiray seefaha, cadowgii ciidanku way isgaari jiray, gacantooda isgaari jirtay. Berigii dambe gacanta isgaarisa waa laga ilbaxdo waxaa la isticmaalay rasaas iyo artillery iyo diyaaradaha wax bamgareeya. Markaa ciidamadu waxay ismaba soo gaadhaan ba sa soo gaadhaan waa adag tahay ba iyagoo dee magaalada waxaa ku dagaalamaya mooyaane. Imika kaana waa laga tigi, way kaa laftigiisu wuxuu ahaa dunida la taaban karay physicalka, xabad soo dhacaysii, madfac soo dhacayay, diyaarad saaruq ridaysii wax la taaban karay ahaay. Imika dagaalkii heerka lagu wareego dunida aan la arkayna virtualka ayaa lagu dagaalamaya. Qolo walba waxay isu dayeysaa qolada kale iyadoo aan physically aan wax u dhaawacayn amba aan yeelin inay disable garayso. Waa lagu tamartiraya. Marka haddii lagu tamartiro imika maadaama caniga wax walba la isticmaalaba ay ku shaqeeyaan, waxaan idhahday systemkan cusub yaa haddii lagu disable gareeyo marka waxba ma qaban kartid. Marka waxaanu doonaynaa inaanu ka shaqeyno sidii aan laynoo disable gareeyeen, sidii aan wax laynoo yeelin,
islam markaana aynu spacega u isticmaali lahayn sidii aynu kor ugu qaadi lahayn qadiyadeena caalamkana aynu uga yimin lahayn. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.